Wah, dismaha masjid hari udis na. Bal sela do na yo indi bu dis balaran lagu sameyo. Waxaa la rabaa in ay noo qayb qaataan hajjoogaana dalka, hajjirana dibada, insha Allah ta'ala. Waa kan imaamka masjidka Abu Bakar al-Siddiq oo ku yaala xaafada Kulmis ee degmada Jawhar. Waxa uu ka waramayaa dismaha la doonayo in lagu dhiso masjidkan. Guud ahaan, ummadda Soomaaliyeed ayuu ka codsaday inay ka qayb qaataan beedkan Alle ee dhismihiisu bilowga yahay. Masjidkan arkaysaan oo Abu Bakar Siddiq waa akis foornada Haaji Baraka. Masjidkan dhinacaan ka jiri waaye, asagii xoogaa yar waxaan ku raadayay burbur badan ku yimid. Marka walaalaha muslimiintan u bandhignay in ay ka qayb qaataan. Marka qof kasta oo muslim ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wax u dhiibay, ama gabar kastoo muslimaad ah in ay ka qayb qaadato beedkii Ilaahay. Nabi Ilaahay Muxamed sallallahu calayhi wasallam wuxuu leeyahay, man banaa masjidan lillaah, ninkii beed Ilaahay dhiso, Ilaahay dartiis u dhiso, bana allahu baytan fi ljanna, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu dhisaa guri ayuu jannada ugu dhisaa. Marka guri jannada lagu dhiso wax dhow maaha. Marka insha allahu tacaala walaalaha muslimiinta mu'minaadka waxaa la rabaa in ay nooga qayb qaataan hajjoogaana dalka, hajirana dibada, insha allahu tacaala ka qayb qaadashada inay maxaan ku raaday oo beedkii dhismihiisii uu bilowday oo soo bilaaw dhagaxi waa soo bilowday, waa la dumi, waa la hagaaji, waa arkaysaan dhulkii nadiif waaye. Hadduu Ilaahay raa isbuuca soo socdo, aasaaskii qoditaankiisii la bilaaba, dhagaxii waanoo soo bilowday, bacaadkii waanoo soo socday, wixii dhan wayna imaanayaan. Intaasna waxaanu maxaan ku raaday gacan weyn ka daystay walaalaha muslimiinta muslimaadka. Inta dhimanna insha allahu tacaala bilaaban joogna ilaa uu ka dhammaadane, waxaan rabnaa geedkan arkaysaan oo saan ah in aan ka dhisno dabakheen hadduu Ilaahay ogolaado. Waana dhisaynaa biidnillaahi kariim, waan u taagannahay habeen iyo maalin, waa u soo jeednahay, waana dhisi doonaa insha allah. Hadduu Ilaahay rabo, walaalaha muslimiinta, maadaama Allah subxaanahu wa tacaala beed uu jannada kaaga dhisaayo, in laga qayb qaato aan sadaqadii laysku qadinin, maxaa yeele waxaad maanta haysato way dhammaanayaan. Kullu man calayha faan, wax waliba ood haysto way tagayaan. Waxaa baaqi noqonaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wajigiis. Marka wax kasta oo baaqi noqonaayana waa midda dambo, aakhirada waaye. Walal aakhiratu khayrun wa abqaa ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, midda dambayso ayaa kheyr badan aana baaqi ah. Maxaa yeele qiyaamaha waxay leedahay bilaaw laakiinse dhammaad ma laha, adduunkan laakiinse bilaaw uu leeyahay dhammaadna waa leeyahay. Waad xanuunsanay, waa caafimaaday, waa noolaanay, waa jirinay, intaas waa maxaa, waa noolaanay, waa dhimanay, waa xanuunsanay, waa caafimaaday, gaajaa ku qabanay, waa dhargiyay, intaas waa adduunka dhan, waa intaas. Maalinkii kugu ogtayna waaba ka tegaysay. Marka maalin waxaa jirto oo addoonka hadduu qiyaamaha tago, Ilaahay subxaanahu watacaala naaga xikaayooday uu leeyahay maxaan ku raaday ka baqa Ilaahay dhiibta wax intaysan idin imaanin geeri. Marka geerida intaysan noo imaanin ina Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baqano, aan dhiibano wax aan horumarsano. Maxaan ku raaday Nabi Ilaahay Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrinkaas meel adag ayuu geeyey. Sadaqadana maanta midda ugu fadli badan waayo qof waliba mu'min ah. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala annagoo maxaan ku raaday beedkan u ordayno aan ku wargelinayna, ama gabar kastoo muslimad ah, ama wiil kastoo maxaan ku raaday mu'min ah, ama gabar kastoo mu'minaad ah, in ay nagalaga qayb qaataan dhismihii masjidul Abu Bakar Siddiq hadduu Ilaahay raa biidnillaahi kariim. Abu Bakar Cali Cadaabe Abu Bakar yare raadiyaha iyo TV-ga City magaalada Jawhar.